munaasabadan ballaaran ee lagu qabtay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland mas'uuliyiinta ugu sareysa hay'adda Fara Foundation oo iyadu gacanta ku haysa dugsiyada barbaarinta ee KG-ga ee dugsiyada dawladda waalidiinta ardayda iyo macallimiinta dugsiyada barbaarinta ugu horeyntii munaasabadan waxaa ka hadlay waalidiin macallimiin dhammaantoodna waxa ay sheegeen ahmiyadda ay leedahay barbaarinta hoose in ardayda laga dhiso isla markaasina waxa ay si isku mid ah ugu mahadceliyeen hay'adda Fara Foundation alxamdulillah rabbil caalamiin horta waxaynu ku tabacnay waa ubad ubadku waa shayga ugu qaalisan maxaa la yidhaahday ilaahay ku arsaaqo ummadiisa ilaahay ubad buu nagu arsaaqay alxamdulillah rabbil caalamiin allah idin gaarsiiyey ilaahay ayaa idinku simay faaro waxaan leeyahay guusha allah idin gaarsiiyo guul baad gaadheen guul baadna gaadhsiiseen waad nala shaqaysaan waayo waxaan odhan jiray caruurtayda hooyo idinkoo qalinjibinayaan idin arko idinkoo dhammeeyay jaamacadda idin arko laakiin maanta shanjir baa gagadani keenayo xalay kelmad ay igu tiri waan ka seexa waayo waxay igu tiri hooyo caqabadii koowaad baan ka gudbaye maama milkaan u gudbayaa waa qalinjibiyey hooyo kaalay raac mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda Fara Foundation oo iyaguna munaasabadan ka hadlay ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen ardaydani iyo halka la hiigsanayo ilmaha yar marka laga fikiro xilliga ugu muhiimsan dhinaca waxbarashada waa markuu dhasho ilaa iyo markuu shanjir gaadho sababtaasay Fara Foundation u bilaawday mashruucan barbaarinta caruurta yaryar 6 sano ka hor marka hay-addu gacanta waxay ku haysaa imika 15 centers waxyaabaha ee hay-addu qabatana waxaa ka mid ah dhismaha iskuullada iyo goobaha ciyaaraha dhammaan qalabka waxbarashada tababarka macallimiinta barashkan barbaarintu wuxuu hana qaaday xilligii ay hay-adda Fara Foundation runtii programka la bilowday wasaaradda waxbarashada ujeeddada ugu weyn ee programka loo bilaabayna waxay ahayd iskuullada dawladdu waa national asset waa hanti qaran weeyaan iskuullada dawladda markaa hay-addu ayay doonaysaa inay baritaarto oo ay kabto si iskuulladeena tayadoodu ay wanaagsanaadaan hay-adda boorka u sarreeya waxaa ku jira muwaadiniin reer Soomaaliland hadafkooguna waxa weeyaan sidii runtii adeegyada bulshada looga hadhabtari lahaa dhaqaalaha runtii dalkeenna ugu kobci lahaa gabagabadii kulankani wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland oo ka hadlay ayaa sheegay in tallaabadani ay ka mid tahay siyaasadda guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland waxaanu hambalyo u diray waalidiinta iyo ardayda munaasabadan maanta loogu dabaaldegayo mudanayaal iyo marwooyin sharaf weyn waxa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska inay iyadoo ka duwanaysa xuquuqaha dastuuriga ah ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland u ogolaaday muwaadiniinta reer Soomaaliland inay waxbartaan qodobkiisa 15aad farqadiisa 2aad 3aad oo 4aad 5aad dhammaan qodobadaasi waxay ku xusan yihiin qofka muwaadinka yar iyo weynba inay xuquuq siman u leeyihiin inay waxbartaan wasaaraddu sidoo kale waxay ka duwanaysaa xeerka siyaasadda waxbarashada qaranka ee xeer number 77 oo baneeyay heerarka kala duwan ee waxbarashada dalka aaloha balyaray madaxda faaro wasaaradda waxbarashada ee sayniska waxaa ka go'an inaan la shaqayno garab taagnaano karikulamka isiyada hadday noqoto tababarka macallimiinta hadday noqoto iyo sidoo kale mekaaniyaadka ay nooga baahan yihiin ee wasaaradda kaga xidhan